inta maamadi markay wiilkeedi ku tiri diba loo noqonayaa wiilki hadalkii hooyo meesha kama u qaadin habartii waa markaas oo markuu yaraa ee iskuulka geysay markii jaamacadii la dhameeyay aragtay bay calaacalkii dib u soo celisay waxay tiri ducaysana wiilkayo ducaysana wiilkayo dardaarankii ma aadan fulin markaa dugsi sare dhameysay markaa dugsi sare dhameysay dadaalna aan kaa sugaayay kulaajka inaad daroobto dariiqa inaad wareegto dantaada inaad ilowdo maandhow dar ilaah miyaa inaan maandhow ku doono taleefan inaan ku daalo inaan darisyada ku haybsho maandhow dar ilaah miyaa inaad duhurkii dhaqaaqdo habeenkiina aad diboodo habeenkiina aad diboodo adoon doolar soo shaqaynin hooyow duunyana aan raacin markii waagu soo dilaaco inaad dalaq soo tiraahdo sidii duuma ay ku hayso inaad dustaha isku duubtaa cuntana aan kuu diyaarsho hooyow dar ilaah miyaa saasay habartiina wiilkeedii ku tiri markii uu muxuu ahaa wiilkii oo whatsapp noqday oo aan la ogeynba wuxuu yahay oo habartii waxay sheegaysaba la yaaban baa halkan ka soo booday oo wuxuu leeyahay what she's talking about wuxuu yiri ducoy hooyoy imaqal dalkan adigaa i keenay anoon caqli doora haysan dhacdayduna aanay gaarin wixii hooyoy dantay ah dagaan fiican ima adgaynin launkan bay dejisay dagaan fiican ima adgaynin iskuul doorana ma aadin bas uunbaad igu daraysoo bidhaantaydaad arkaysay badweyn baan dalaq ku idhi dabaasha anoon aqoonin dibiimaad soo jaleecin dibiibaan soo jaleecin daraagga miyaan gadaayay durbaanka miyaan tumaayay dumeedka miyaan ka meeray dibiimaadii soo jaleecine dakhligii aan haysanana ayuu taa dalaq ku siisoo daar iyo dalaq baad dhisayso hooyay waa daalanay daar iyo dalaq baad dhisayso maamul iyadaa mashquulaba daar iyo dalaq baad dhisayso hooyay waa daalanay asaagay baan la duulay dhagihii baa lay dalooshay surwaal duluqaan sitaa sidii dumarkoo karaan garaaraha daadiyaa ilay waa doorashe haddaan joyskay dalbaday maxaa loo diidayaa wiilkiina sidaasuu yiri haddaba wiilkii xoogaa weli naxariista ku dambaysa wiilkii baa haddana markaa sii hadlayo markuu arkay dee asaagiyo meelaha ka soo kacayo barwaaqaysanoo wiilkii xoogaa is ciilkaambiya hooyadiina cabashadii meel bay ka taabatay ay u cabatay wiilkiibaa haddaba isagoo muxuu ahaa wuxuu damcay inuu ka soo haro suuqii iyo meeshuu ku jiray bee-adii soomaalida markuu soo dhex galay dhallinyaradii isaga da-diisa halabay u qaybsameen waa kuwa uu ka soo haray oo raba inuu ka haro iyo kuwo ka jiitayo baska ciidda baabuur la kacahayoon asagaba saa u eegeynoo ka sarreeya wiilkii wuxuu soo istaagay meel dhexe oo meel ah kii ka soo har kana lama jaalanji garayn karo cid soo jiida oo hogaamisa oo wax fiican tusta oo tiraahda war halkaan mar iyo community fiican iyo wax wiilkii hagana ma helin wiilkii wuxuu istaagay meel mar walba wuxuu ku hamiyaa ma ku noqotaa meeshii gurigii buu iska dhex fadhiyaa wuu soo kactim hataraduu yimaadaa odayaashuu la fadhiistay markaas adeer qolabaa tahay in ayaa tahay markaysaa fadhiistaanna intaa markaas wiilkii waaba yaaba wuxuu sii dadkaana waaba jiraya kuwaad ka timid baa midhaa fiicnaa qabiil iyo wax aan la aqoon bay wiilkii wuuba yaabay hooyadiibu wiilkii la hadlay marka oo dib ugu soo noqdo wuxuu leeyay war dadkii ka soo haraya cir iyo dhuu xaggee aadaa ilay laba qayboodbaa loo kala baxay midna waa tan aan ka soo haray middaan kalena iina joojinayso waada tegey wuxuu yidhi ducoy hooyoy imaqal badweyntaan dalaq ku idhi dabaal aan uga baxee dariiqee baan maraa wiilkiina hooyadii weydiiyey meel aan u dhaqaaqa ma haysuu yiri wuxuu yidhi badweyntaan dalaq ku idhi dabaal aan uga baxee dariiqee baan maraa dabaal aan uga baxee buu yidhi dariiqee baan maraa dariiqee baan maraa xafiis noodooda ma leh qareenna difaaca ma leh duqowdiiyo odayadii daryeelkii shacabka iyo dareenkii waa ka lumay ilaah baa daayine ma doofaar bay cuneen ilaah baa daayine ma doofaar bay cuneen mar waa sii didahayaanoo dalkii bay aadayaan mar waa sii didahayaanoo dalkii bay aadayaan dulaal iyo qoota iyo xil bay doondoonayaan dulaal iyo qoota iyo xil bay doondoonayaan markay dib u soo noqdaan dariiqyada mooras bay qabyaalad ku doonayaan wabilaahi towfiiq
Okay. Mid kale oo iyaro home waaga ma idin siinayaa idin diraya marka iyadana waad ka soo jawaabi doontaan. En waxa weeye en wiil ba muxuu ahaayto nin ba wuxuu u yimid en wiil xarig inta geed ku xirtay leh waa isdilaya. Nin odayha u yimid bay adeer maxaa isu dilaysa may adeer wariga ma haysid waxaan isku dilahay. Waa inaan isdilaan rabaa adeero maba inaan noolaado ma rabo adeero maxaa kugu dhacay oo isu dilaysaa oo wax walba xal bay leeyihiin maya adeero aniga dhibaato ahays oo maxay tahay adeero dhibaatadaas dhibaatada adeero waxay tahay aabahay baan gabar islaan garoobo gabar wadataan inta ula imid bay waxay tiri wuxuu waxaan ku yiri aabo gabadhaan ba xaaskaan rabaa inaan guursado si aabo guurso waa qof fiican ilaa odag dambu leeyahay mar alla markaan guursaday oo aan gabadhii guursaday ee islaantii guursaday buu xagga odag inta ka wareeyay gabadheedii guursaday islaantii gabadhii ay wadatay buu guursaday haddaba barbareenka adeer haysaa wuxuu yahay gabadhii aan anigu guursaday hooyadeed aan qabay ana aabaha u ahaa baa aniga hadda hooyo ii ah oo waxaa qaba aabahay marka wixii si kasta inta yeelay intaan buug iyo qalin qaatay baa waxaan garan waayay waxa aabahay dhaliya waxaan dhalay waxa gabadh dhushay waxay isu yihiin marka inaan isdilaan rabaa adeer oo siiya bisinka inoo qabtaa daba labadeenna waan isdilee marka waxaad ka soo jawaabtaan dadkaas qaraabada ah waxay isu yihiin asalaamu calaykum. So thank you so much, Mom and Shamsa, for that very entertaining poem. So just to translate, Mom, she's my mother as well, so just to add that too. So the poem essentially talked about some of the struggles that a mom had with her kid's education. The mom is telling the kid basically to get a good, to go to school, to get an education, and he keeps saying that he's struggling at school and he doesn't have a program. You know, often kids are brought from Africa and are expected to go to high school here or college, so there's not really a program that's meant to integrate them to the U.S. system. So that's a big struggle that we have in being at our helpers for now, 5 years now. We often have moms coming in every other week talking about, you know, their son or daughter, you know, dropped out of college or dropped out of high school. And, you know, so that's a big issue in our community. So I'm glad that, you know, my mother was able to make that very clear. So thank you. So Mama Muraya, that spoke before, and Mama Shamsa are both members of the Women's Advisory Board that we put together recently. And our next speaker is Ibrahim. Ibrahim is a volunteer at Our Helpers. He's a case manager. So he helps clients with getting work and establishing housing. So he's going to share his story of how he got to Our Helpers and some of the clients that he met over the years. So Ibrahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضا سلام دمان تينا مرتدى يو دمان هو ينكا وضياشا أقيارتا دمان تي وأيضا سلام يا وحيدك سلام يا سلام تمسنكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوكي سلام كدب وحن مرة وين عن قصيدة إرادة برسى وحن ربا إن عن كهذا وحير أو كمدة noloshayda iyo sida aan uga soo mid maqlay organization-ka la yiraahdo Our Helpers. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa kulay waddanka ku noolaa, maalin maalmaha ka mid ah ma rabo inaan taariikhda gadaal oo sii raaco, bilowga ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Waxaan ahaa aabe iyo hooyo, single father ahaa waddankan kusoo galay, laba caruur ayaan watay. Then kadib magaalada si fiican ma aqoonin, balse laakiin dowladda ayaa waxay geysay iskuul aan wax ka barto oo iskuulaadka dadka ceyrta la geeyo. Runtii iskuulkii waxma ka baranaynin, waan dhibsaday. Marka waxaan okay, maadaama aan dhibsaday iskoolkii, haddii aan gooyane dhaqaalahaygii guriga ijaarkayga ma iskeenayo. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan iskoolkii wax walba ha ahaado inaan iska aado. Darisba anigana waxaan ahaa qof luqadda carabiga ku hadlo, waxbarashadeeda tiba carabi ahayd, luqadda ingiriiska hore uma soo baran, balse waxaan soo bartay luqadda carabiga iyo talyaaniga. Inkastoo hadda talyaanigii suuqa uu ka baxay, laakiin weli aan luqaddii carabiga ahaayo. Marka nolosha waddanka aad baan ula qabsan waayey, maadaama ilmo yaryar oo 4 jir 3 jir aan kulley aan watay, iskoolna aysan gaarin. Aan marna daycare wax la yiraahdo, meel daycare la yiraahdo aan geyn jiray subaxdii si aan iskoolka u aado. Second,
maalmaha kamida marka anigoo baawr wata waxaan galay accident accidentigay anigoo wareersan luqadana aan aqoonin askarigana waxaan kula hadlaa aan aqoonin ayaa waxaan la kulmay gabar la yiraahdo hodan oo marka hadda organization ka madaxda ka ah markaasay tiri walaal maxaan ka caawiyaa walaalay waxaan dhahay qofkaana baawrkii ugu dhacay ninka askarigana ma af aqaano qofkaana ma af aqaano waayo englishka ku hadlaya anagana englishka how are you iyo fine aqaanaa wax kaloo sii dheere mafahate marka second gabadhii waa isbaranay hodana isbaranay askarigii la hadashay qofkii ugu dhacay oo tigidka siiyey marka wuxuu dhahay baawrkii allahay malagaa jiidayaa baawrka xoogaa ugu soconaya gurigeygan geystay baawrkii then qoladii insuransiga then hodantii waa ibalamisay ila markay iga qaadatay marka waxay tiri walaalow haddii saasaan ahayaan dhahay marka haddii caawinaad u baahan tahay welcome ay tiri xafiiskaasaan meeshaasaan joogaa marka maadaama saan a tahay haddii wixii aan ka caawin karo iyo fikir waayaan dhahay waa u tagay walaalay waxaan dhahay marka waa u tagay waxaan dhahay walaalay inaan nolol abuurtaan rabaa saan ku abuuran karaa maadaama waxaan dhibsaday lacagtaan laysoo diraya haddaa iskoolkii gooyina laga jaraayo marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan nolol abuurto dee lacag yaroo waxa laysoo diraa oo laysiyaa markaas 600 oo sa la dhaho lacagta sa-da sa-da marka haddaan guri ijaara 500 konton ka dhiibo korontadii aan dhiibo waxba ma ii haraayo baawrkii insuransigeyga dhibaa isku qabaa marka waxaan go-aansaday inaan nolol abuurto marka waxaan dhahay walaalay intay yaroo ilmahayga jiraan oo la ogolaya 6 aan rabaa nolol meel aan ka abuuran karo dee waxaan aqaanaa luqadda carabiga waxna waa qoraa waxbaan soo bartay nin wax soo bartay ahay laakiin mashaakilka i haysto dhibaatada igu weyn oo i haysto waxay tahay luqadda ingiriiska had meel kasta aan tagana dee shaqana way aan u raadiyo mada shaqo kasta aan raadiyo waxaa la leeyahay waa inaa sigis aa imaataa dadka qaarkood waxa leeyahay ma xamili karta shaqada nasiib wanaag hodan waxay tiri bal ka waran ma shaqayn kartaa haa xafiiska dad luqadda carabiga ku hadlaa ku xiran marka haddaan shaqo inta kaa siiyo se waa aragtaa wallaahi aadaa ugu faraxsan ahaan dhahay runtii meeshii ayaan xafiiskii ayaan shaqo ka bilaabay way beegareen jirtay 5 aan ka shaqayn jiray 5 intay ilmahayga sanadkii dambe iskuul ay ilmaha ii bilaabeen waqtiga iskoolka jiraan ilmaha intaan ka shaqaysan jiray nolosheediina waa iskaba jiray dowladdii aan u sheegay waan shaqaysanaa dhaa nin shaqaysana ayaan ahay marka waa kaasaa meeshii aan tagay waxa la dhahay ma shaqaysan kartaa haa waan shaqaysan karaa qof xayiya ahaan dhaa waa noolo qof noolo dhaqaaq karaa ahaan dhahay waay ma shaqaysan kartaa su-aasha maxay i weydisaana marka okay yii bal soo shaqaysa arko waxaa soo shaqaysa ii keenaa le jaaga soo shaqaysto sa-da ii keenaa lay dhahay waa shaqeeyey jaagaya kuwaadan u geeyey okay bishiiaa dhammaanaysay waxaa layidhi bishiaan lacagtaada waa ku siinaynaa marka 2 jeeg 3 jeeg keenaa lay dhahay dee 3 jeegaan raadiyey waa keenay marka nolosheedii sidiiaan marka waxaan aaminayba inaan aan abuuro karo nolosha nololka badanbo maadaama laakiin dhibaatada i haysata markaas waxay ahayd caruur yaraan leeyahay caruurtiina ma dayici karo iskoolka waxay ku maqan yihiin 7 saac 7 saac ka badan maqnaan karo sabe waa iska taqaanin kolo hooyina tiin waa layga waaye aragsan yahay heesbada hooyin kolle waxaa waaye hooyga adduunka waaye dee waa raasumaalka adduunka waaye tarbiyada caruurta ayaga waaye marka ilmaha haddii hooyo la joogin dhibaatadeeda leedahay marka aabo sidii hooyada ma matali karo laakiin wuu soo dhaweyn karaa marka alxamdulilahi maanta caruurtayda iskoolka wasterbiir ay dhigtaan waa ardayda lambarka 1 ay ka galeen maadooyinka aada ugu fiican yihiin kulley waxaan umalaynaa gabar meesha waxaan ka arkoyaa qof maamulka lowsterfield ka mid ah joogto marka caruurtooda maanta waxay joogaan in iskoolka ay naqdaan lambarka 1 galaaskooda maadadii xisaabtii iyo wax walba maanta inay first 1 naqdaan marka fursadaas waxaa ii saamaxay janiskaas marka organizationka rebris marka maantane waqtigaas haddana maanta volunteer ugu shaqeeyaa sanad ka hor waxaan ugu shaqayn jiray dee bejeg ka qaadan jiray maadaama aan xafiiskii oo aan nolosheedii iyo waaye aragnimadii magaaladii aan ku bartay in aan maanta xafiis ka shaqeeyo aan shaqaysan karo nolol abuuran karo aan trainingkii isiiyey aan ka bartay marka waxaan go-aan ku gaaray inaan waa la iskaheelaa wax walba adduunkan bajet waa la iska heli karaa laakiin inaan ku shaqeeyo volunteer xooggeyga aqoontayda maskaxdeyda aan geliyo marka maantan alxamdulilah englishkana waan bartay luqadeeda carabigana weli waa haystaa inkastoo luqada kale xoogaa qobmoos oo ku istaagtay taraarxaday marka intaasaan kusoo dhaweynayaa marka inaan kusii dheeraada ma rabo wasalaamu calaykum waraxmatullah So thank you so much to Mahmoud Ibrahim. So just to summarize a few words, Ibrahim talked about how he started working at our helpers
he was involved in an accident a couple of years back, and that's how he met Hoden Muhammad, and she was able to get him a job at our helpers. He was able to learn English. Being a single father of two kids, 4 and 3, and, you know, he definitely struggled quite a bit with getting employment, with being able to get you know, childcare assistance for his kids. So, you know, Hoden was able to play a big part in getting him assistance. So we thank him so much. We've had him for now for 3 years at our helpers, and he's been truly amazing. So thank you so much, Ibrahim. So our last speaker is Ahmed Ali. Ahmed is our development director. He will talk about the ways you can get involved with our helpers and what plans we have for the future. So Ahmed. All right, assalamu alaikum everyone. So as you guys heard from a lot of the speakers today, many of them were actually some of the women that were part of the Women Advisory Board. So our helpers, as you guys know, was established in 2012. To this date, it actually helped 3,450 people in Columbus. So can we get a round of applause for everyone at our helpers? The second thing is our helpers services. So our helpers, what it does is it provides culturally competent case management services to the community. We know Columbus has the second largest Somali population in the United States. There's a lot of issues our community are facing. Luckily, people like Hoden, the volunteers, Ibrahim, who you saw, and Ismail have all helped these people. It was not easy. I recently joined our helpers as a development director. My goal with this role is to help with the partnership that we have for our helpers. As you guys see here, we have a lot of different agencies that joined us today. Inshallah, this is something we're going to do every quarter. This is the first one. And it's actually a collaboration from not only us, but the women that we had speaking. We had various women from the community helping put this together. Our goals with this event is to provide resources for the community, link them to different available agencies and services that they can get help from. What we want to do is hopefully see our vision is everyone in the community is getting help and getting connected to the resources out there and having the way to get to self-sufficiency within the community. A lot of the challenges that we face right now, other than the lack of not getting a lot of funding, is also the support from the community and support from the different agencies. What I would like for everyone to do today is, before you leave, stop by at the desk with the Our Helpers information. You know, learn more about what the organization does. If you want to partner more with us, if you want to volunteer, we currently have about 23 volunteers. Some of the programs that we're working with as far as youth programs is we're doing a summer youth employment program, and we're also doing a summer camp program that we're planning to do this year. Along with that, we also are planning to work with various different agencies that all have different resources that you guys can use. So, inshallah, I don't want to talk too much. You guys will all get a lot of information today. And if I didn't talk in Somali, it's not the best, but inshallah, Ismaili khuful wa kishirahi dhuanan, inshallah. So thank you guys all so much. So thank you so much, Ahmed. That concludes our event. So before we get started, I'm gonna introduce the different agencies that are here today. So as I call out your name or your agency's name, if you could please stand and give a brief introduction about, you know, you or what your agency, what services your agency offers. So I believe you have someone from the City Prosecutor's Office. All right, thank you so much. We have us together. Assalamu alaikum, hello everyone. My name is Soraya
don't speak Somali, that's all I know. So I come from Us Together, we're a refugee resettlement agency, and we probably resettled some of you or your family members, so hello again. Again, my name is Soraya Zagaret, and our company, we offer many services. We can help with citizenship, family reunification, so if your family is still abroad and you're trying to get them over here, we can help to do those type of services. We have free legal aid that we can help with. We offer, I run a women's empowerment program, so literally I say it's just a bunch of women getting together, eating and talking, so if you guys want to do that. I also help to do a women's employment program, so any woman who's been in that country between 1 and 5 years, come and I can help you to find work. We have different partners with different agencies throughout the community. Even if it's you want to go back to school, we can help with these type of services. We offer assistance, like people are talking, they need help with their children in school. We have a mentorship program. We can help with other naturalization, legal questions, but the company, we're open Monday through Friday. We're right there on Dublin Granger Road, so centrally located. Please come to our office. We have many opportunities. One thing I want to point out, we do have a fundraiser coming up, so anyone who's interested, on April 26, 2017 at 6:30 p.m. at the Gateway Film Festival, we're screening a film called Refugee Kids. Tickets are just $10, so if any of you would like to attend, please come. It's a family-friendly event, so all ages are welcome. It is going to be in English, but there will be people there if you need a translation or anything. It'll be a fun event, and we'll have other community partners there to come, and if you want to, we'll have a short panel discussion afterwards. So please join us. Again, tickets are $10. You can buy the tickets online, and you guys can come and get information here. So thank you so much. So as what Tarjumaneya, so at Bigu Matsantai Soraya, Waheka Sota Us Together, wa organization or the Tkuhu Awiya, the Tkudan Kimania or Subu Awiya, Markahada Hasted Kof or Abdina American Kintokare, Shuriashi, Shariashi, what has become Awikran, Market Bumba Negata Udirni or Aumad Ubahanad in American Kenan or in a Sharia Katan, Makafulan Kafaidista. Magaca Soraya aad ahaa markuu dhamaana hadda eventiga fadlan xafmiisyaasha u tagtaga information badan ay siin karaan oo idin caawin kara waxayna tiri fundraiser bay leeyihiin lacag la ururinaya marka waxay tiri tiidiyaasha waa gadin kartiin marka fadlan caawiya sababta ay ku tahay dadkii caawiyaan aad marka aad bay u mahadsan tahay waxaa noogu xiga the next two Franklin County Municipal Court judges Judge Jody Thomas and Judge Morehart. Run a mental health court as well in addition to the normal duties. Additionally, I brought with me a lot of information. I was told that one of the main concerns that you had was services to deal with your children, your adolescents, and juvenile. I spent 13 years as a magistrate in juvenile court before I was a municipal court judge. So I brought with me a number of flyers about some of the different services that are offered by the juvenile court. These are services that are offered before your children get charged with crimes. There's a number of diversion programs to try and keep them out of trouble and keep them out of the system. There's a restorative justice program. There's a program for unruly children that just don't behave well. There's a school truancy program. We have some other things. Teen Court is another program that we have. And then we, of course, have the Restorative Justice Circle as well. And I have some information regarding that. In addition, from Domestic Relations Court, if you are going through any custody issues or visitation issues, we have mediation programs designed to help you not have to go hire lawyers and deal with these things. So I brought information regarding those programs as well, so I hope that can be of assistance to everyone here. Thank you. Good evening. I'm Judge Jody Thomas, and I do work on the bench with Judge Morehart.
Thank you for having me here tonight. I come with a little bit of different background. I was a public defender for about 14 years before I took the bench, so I was definitely working with a lot of people in the community when they would get in trouble and have to come to the court. One thing that I would like to point out is that court and being down here does not have to be a scary place. We have amazing resources that when you do find yourself in trouble or dealing with something that's going on, you know, we have, as Judge Morehart mentioned, the specialty dockets, we have a drug court, and we are definitely facing a lot of issues with the drug issues out there. We have a human trafficking program called the Catch Court, where we are working in a municipal court with women charged with soliciting and things like that, but unfortunately, when we actually hear about their stories, there's a lot more going on than just their legal charges. So we help them get into residential treatment and link them with all kinds of help. We also have a veterans program and our mental health court, as mentioned. So, you know, unfortunately, a lot of people have the stigma that coming down to that courthouse has to be scary, but there are all kinds of resources. And as a judge on the bench, I know we work very hard to learn the background and learn who's in front of us so that we can help, so that you don't have to come back there. So thank you for having us. As Judge Morehart said, we have a lot of information here that we offer at the court. So thank you. Marka Abdul Mateen, Judge Jody Thomas, Judge Morehart, labadaba waxa way waa garsoore mise qaaliyaal oo jooga Franklin County Municipal Court. Marka waxyaalayaal badan bay tahay baan ay qabanaa dadka ku caawinaa ay ka mid yihiin caawimaadyaasha oo like maskaxda ah, marka qof hadii walwal haysto oo maskaxda wax dhiba ka haysto, programyo badan baa jira dadka caawin kara. Waxay kala caawiyaan caruurta yareerka oo dhib galayaasha ah oo dhibka gala. Mama Maria waxay ka hadashay caruur badan baa jira oo waxbarashadii ka haraya mise iskool rabinay aadaan, caawimaadkaas kaba loo sameyn karaa. Marka cunuga inta xabsi la gelin lahaa, programyo badan baa jira loogu talagalay sida xabsi looga ilaaliyo oo waxbarashadiisa looga caawiyo. Marka waxayna ka hadleen drugska, xitaa daroogadana aad buu dhib u yahay kamiinigeena dhalinyarada weli dadka ah. Marka hadduu qof daroogo dhibka haysto, haddii aad daroogooyinka dadka isticmaalaan dhalinyarada oo daroogooyinka oo daawooyinka oo kale dadka isticmaalaan jiro oo dhigta ku noqda, kaasna waa caawimaad iyagana muhiim u ahayaan. Marka miiskooda waxaa saaran alaab badan, waraaqooyin badan oo kaa siinaya information badan. Marka fadlan, marka dhammaysano miiskooda u taga, information badan bay siin karaan. Waxaa noogu xiga High Attorney General's Office. I'm Vanessa Miller, and I am the Deputy Director of Support and Outreach Services for the Ohio Attorney General's Crime Victim Services Section. Thanks for having us. It is the mission of Ohio Attorney General's Office to protect Ohio families. We are out in the community connecting with communities like yours, so we are sure that you have information to help keep yourself and others safe. We have most of everything that we do in the Attorney General's office is free. We have a host of training and services for crime victims, consumers, small businesses, and the public in general. I have several publications on my table if you'd like to stop by and talk to me. If you've been a victim of crime, I have resources for you. We have a program called the Crime Victims Compensation Program that reimburses victims for their economic loss related to the crime committed against them. That program will pay up to $50,000 in reimbursement to you based on your victimization. So if anybody has been a victim of crime, please contact our office. I have information here. Victims have rights. I know that we all know that offenders have rights, because every time we turn on the TV, we hear about that, but victims have rights too, and we want to make sure that you know how to navigate the criminal justice system. So if you're having any problems with domestic violence, sexual assault, human trafficking, or any of those type of things, or if you've been a victim of homicide, you've lost a family member, stop by and talk to me. There may be services that we have available in our office that may be able to help you. As a part of our outreach services, I have been working with a group of Somali women through the Somali Community Association of Ohio. We are participating. We have 28 people participating in a train-a-trainer where the women came up with certain subjects that they wanted to address, the first being trauma and mental illness. So on April 1st, I think I have one person here that attended the training.
on April 1st, we talked about the difference between trauma and mental health. We know that there's a lot of stigma that goes with that. We want to clear that up for you and direct you to services. The second training will be around victim services, and then the third training will be about effective communications between parents and the school, so that you are equipped with what you need to communicate with your children's schools. And then the last training will be around crisis response. I have more seats available if anybody is interested in that training. We are trying to train 35 people. We right now have 28. Everyone, I believe, thought the training went very well. So if you're interested in that training, and it's for men and women, we met with women from January to March to try to come up with the agenda, because we wanted to make sure that it was specific to your needs. And so we try to be culturally competent with this training. We allow time for prayer. They brought in food. It's just more of a networking opportunity too. So if there's anything that we could do for you at the Ohio Attorney General's office, please stop by my table and I'd be happy to talk to you about that. Thank you for having us. مرك عاد يوم عاتسنت هاي وحيك السقطة حفيز كاتروني جنرال دافس بيك السقطة مرك وحيك هذا الشيء عوامين بدن عدد حقوق قبطان حدي دم بالوجود عاي وحق على الوجود عاي وكله حقوق بدن بعلى له هاي أيضا شغل الله حوين حق السيان مرك برنامج بدن بعشرة أو عوامين كلا مرك هدي دم بالوجود عاي وحق على الوجود عاي فضلا أيضا الحرير حتى نوع حكي اسمه بيزنس كاتا نتكلم عن عسياش كمية دكان عوامدي بدن بعشرة لوق قبطه مرك أنا بيزنس كمية دكان بيزنس بدن بقية لا مرك حق ودين وقعدان وعي مرك فضلا حفيز كذا الحريران وحين كان كهذا الشيء إن اللي حريري هذا الصومالي كمين الحفيز كذا اللي حريري سو وح بدن بلا قبر يعني كم يديهن إن لو بلعبي تشوين إن لو بلعبي ستوبر إن لو بلعبي أي كم يديهن توبر كاس مسكح ذا عذرة ذا كود على مسكح ذا مركب عذرة ذا مسكح ذا كمين اللي جن آد لغة مولا هلا وحوي وح كيرا أورون لكن سآد لغة ما هلا برنامج بدن ما كيران أو قابل سن مركب وح كهلا يعني كاس واي توبر لغاسيو cudurka ku haya mise maskaxdaada waxa kaga jira in baaritaan lagu sameeyo lagu cadeeyo marka fadlan program bay ka leeyeen oo tababar ah waxayna ka hadlaan haddana markii horena waa la soo qaaday maama shamsana mise hooyo shamso waxay ayadana ka hadashay maxal dhahay poemkeedii wuxuu ka hadlay wuxuu ahaa waalidka iyo caruurtu isfahmi waaye oo kala luqad ku hadla kala dhaqana marka waxay leeyeen program ay isku keenayaan waalidiinta iyo caruurtooda markaasna fadlan halaga faa'iideysto aad iyo aad ugu mahadsan tahay our next agency is ECDI We utilize money from the Office of Refugee Resettlement, and we make loans to refugees and asylees. And every year we make over 25 loans to small businesses in this community, to asylees and refugees, and specifically. And those businesses could be anything from, you know, a retail store, a grocery store. We lend money to truck drivers that want to own their own truck or trailer. We make a lot of those loans to this community. And our nonprofit actually provides a lot of other services beyond loans. We do a lot of education. So we educate you on how to start and maintain your business, how to market your business. We provide financial literacy so that you can understand the financial system in this country and how you can participate in that and how you can rise economically. So I would just encourage you to stop by my table and pick up some of the materials. I'd love to meet you, and thank you for being here, and thanks for inviting me. si ubadii weliba dadka taragyaasha leh bay aad dhaqaale badan u siiyaan lacagahaasna waa lacag laga keenay dadka loogu taragay qaxootida ah lacagihii la siin lahaa
wax interest badan ma raaco mise ma jir interest marka wax lagu tala galay dadka qaxootida ah marka aad iyo aad fadlan uga faa'iideysta ayadana miiskeeda u taga wax badan bay idinaysaa oo muhiim ah wax barashadana way qaabilsan yihiin si loo bilaabo business ka marka hadaa ku fikiraysaa inaad business bilowdid waa information badan bay idinaysiin karaan marka miiskeeda fadlan u taga aad bay nagu mahadsan tahay our next agency is Habitat for Humanity All right. I'm Allison Klein from Habitat, and we have two main programs, home ownership. So if you're interested in becoming a homeowner, we have a program to kind of train you in financial literacy and in home maintenance, and it's about 12 to 18 months. We have three criteria for that: need, ability to pay, and willingness to partner with us, because we see it as a partnership with you. We offer an affordable mortgage. In 0% interest, and so it's a pretty incredible opportunity to own a home. And then we also, if you do own a home currently, we offer a home repair program, and we do a pretty wide spectrum of home repairs, and it's at a significant discount just depending on your income and what the total project cost is. So if you have specific questions about your situation, come and see me. I'd love to answer any questions you have. And we're right across the street, and so you're welcome to come into our office anytime. Thanks. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay waxay ka socotaa Habitat for Humanity waa organization oo laba wax ka shaqeeya kugu horreeya wax waa guri gadashada waa waxaan wax aad muhiim u ah community-geena because saa u badanahay Soomaalida annaga guri kira baa degannahay marka weli allee qof kira guri inuu ku jiro oo weli allee bilka salcag bixiyo waa wax dhib ah gadaalna ku celinaya marka guri in la gato waa muhiim aada marka labada qodob ay ka hadasho muhiim waaye kugu horreeya waa guriga inaad gadaysid waxa ugu muhiimsana waxa waaye ma jirto wax riba ah mise lacag lagu saaray interest ma jiro waa bilaash waaye marka waxay kaa caawinayaan saddex qodob bay ku xiran tahay waa baahidaada saa ugu baahan tahay lacagta aad sameysid mise incomeka ku soo gala ka saddexaadna waxa waaye inaad ayaga la shaqaysid marka dad inaad ugu soo dartid oo la shaqaysay socodka marka markanaan ku celinaya muhiimka waxa waaye riba ma laha marka waa muhiim wax aad aragna inaad ku celcelino ka labaadna waxa waaye haddaad guri leedahay already waxaa samayn kartaa waxa waaye gurigaaga samayntiisa mise gurigaaga laga shaqaynayo lagu dhisayo mise lagu qurxinayo bay program leeyihiin oo ka raqiisan sida caadiga hadaa si caadi rabtina u samayso waa ka qaalisan yahay laakiin kama mid loogu talagalay dadka weliba qaxootida waddanka cusub marka gurigaaga hadduu gurigaaga jajaban yahay mise guri duqa yahay waa laga caawin karaa si loo qurxiyo marka fadlan ka faa'iideysta ayadana marka la dhahaya miiskeeda u taga information badan bay haysaa wayna naga soo horjeedaa marka aad bay noogu dhowdahay marka rabtina u tagi kartiin marka fadlan ka faa'iideysta Our next agency is Dress for Success. Hi, my name is Tara. I'm here with Fauna. We're from Dress for Success. It's an organization that was designed to empower women. They do that with a couple tools that you can access at Dress. They have a career center. So you do everything from creating an email account, to building a resume, searching for job opportunities right there in the resource center. All the other tools they offer is interview suiting. So if you come in, a personal stylist will actually work with you and create a whole interview look for you. Once you obtain employment, you could go back and a stylist will work with you to create a whole work wardrobe. All these tools are accessible to anyone who is referred by an agency. Our helpers happens to be one of the agencies that can refer you, and then you would have access to all the resources at Dress for Success. If you have any other questions, me and Fauna have been volunteering there for years, and I could just say it's a great community of women, not only of women that we help, but of the volunteers. So if you have any questions about the organization, please stop by the table. And everything is free of charge. Free of charge. marka organization kan waxa la dhahaa Dress for Success mise dhar xiro fiican sida aad meel u gaarto camal marka labisku waa muhiim qofku inuu meel gaaro dunida marka waxay leeyihiin xafiis bay leeyihiin career center bay leeyihiin ay dadka ka caawiyaan waxyaalo badan sida shaqo loo raadiyo marka xafiiskooda aad tegi kartaa computers baa yaalla waa bilaash shaqa laga caawinaya sida loo raadiyo waxaa lagaa dhisayaa resumegaaga waxaa dharka lagu sheegayaa sida loo xirto dharka designka laga caawinayaa saa u labisanaysid waxay ku xirantahay shaqada u socotid marka waa wax muhiima qofka si u labisan yahay dharku xiranayo marka waxaas dhan bay ka caawinayaan shaqa raadin resumegaaga kulli ka caawinayaan
حفيزكه اور هيلبرز بانو سو ديري كارا marka da u baahan tahay xafiiska imo our helpers and they aqoodi karna ayaga marka aad iyo aad baa igu mahadsan yihiin. The next agency is Multi-Ethnic Advocates for Cultural Competency. So we are a statewide agency that does cultural competence trainings. So what that really means is that if you go into a hospital or a medical care place or a physician, we work to make sure that that agency or hospital system is culturally competent. So what it means is that they will take into consideration that you're bringing your culture with you into that environment, and they should be able to understand it and with anybody, not just Somali culture, any culture that is different. So they should be able to understand it and provide services in an appropriate manner to that culture. So we advocate for that, and so we go into healthcare systems and do trainings with staff from the top level all the way down to the receptionist at the door. So what we have here, most of our work is advocacy work, so we're working on a culturally competent agency directory, so we're hoping to put it out this year. So it'll have agencies that have met certain criteria so that they have interpretation services, or they have they've shown that they've done some kind of training for the populations they serve. So I have information about that. But other than that, just come say hi if you like. Marka organization keda waxa dhaha Multi-Ethnic Advocates for Cultural Competency, shaqadoodana waxa way u muhiimsan inay dhaqankaaga adiga xoog saaraan inay isbitaalada mise meesha shaqooyinka mise meel kasta aadays adiga dhaqankaaga la xushmeeyo in luqadaada la xushmeeyo turjumaanay leeyihiin oo ka caawin kara dadka. Marka waa muhiim aada inay isbitaalada inay ka caawiyaan. Aniga marka turjumaan baa ahay, marka wax yar idin sheegaya xoogaa qosola. Marka aniga turjumaanimadeyda waxyaalaysha la weydiiyey waxa waaye markaan taleefan qabto taleefanka turjumaan ka sameeyaa, marka waa la soo wacayaa maamo isbitaalay joogtaa kasoo qaad, waxaa la dhahayaa eedo naagta Englishka waxay dhahaysaa oo daroogo ma cuntaa eedo, way iska dhahaysaa waa iska sharci bad maamada. Aniga marka waxaan ku dhahayaa eedo daroogo ma cuntaa, maamada way xanaaqaysaa marka war daroogadu sheegay waa maxay iyo wuxuu ka hadlayo. Marka waxyaalaysha kale waxa waaye inay dhaqanka la fahamsiiyo oo lagu dhaho eedo macaan su-aalahan waa su-aal iska sharciya oo qofkasaa la weydiiyaa. Sababtay isaga tegd maamo dhahay daroogo ma cuntaa dagaal waaye waa xanaaqaysaa maamada. Mid kalena waxa waaye programyo badan markaa buuxinaysa dadka waxa la weydiiyaa inay leeyihiin life insurance, inay leeyihiin noloshooda mise inay soo gateen camal waxay isku aasi lahayn hadday dhintaan. Marka kaasna wax waxa waaye dhaqankeena si kale ah, haddaa qof weydiisid oo kafantahay ma soo gadatay walaal, wuu yaabi lahaa qofka war kafanta iyo yaa dhintay way yaabaan. Marka waxyaalayaas bay ka shaqeeyaan turjubaanada inay fahmaan dhaqanka. Hadduu qof turjubaana oo wixii fahansanayn isaga dhaho waa isku dhacaysiin. Marka tababarkooda waxa waaye inay dhakhaatiirta mise meelaha shaqooyinka in salaad kutubinka tag soo qaad, meelaha isbitaalada inay soomaali ku qoran yihiin directionska iyo sida loo galay iyo inay soomaali ku qoran yihiin. Shaqadooda waxa waaye inaa meel kasta aadaysa dunyadan maraykana in laga caawiyo sa dhaqankaaga iyo luuqadaada loo xushmeeyo. Marka waa muhiim iyadana fadlan miiskooda u taga, wax badan bay inay kaga sheegi karaan oo muhiim aada. The next agency is Job Corps. Hello, my name is Kiana Cottrell and I am admissions counselor with Job Corps. And what we are a residential program for youth ages 16 to 24. And we offer a high school diploma and GED classes as well as a trade. We are not located here in Columbus, Ohio. We have three centers, one in Dayton, one in Cleveland, and one in Cincinnati. We enroll them here. Our office is at 329 South Front Street in back of the courthouse. And we send them via either Greyhound or a family member can take them. Our Cincinnati and Dayton locations do have ESL classes. And a good thing about it is, especially for the older people that come in about 20, 21, 22, 23 that don't have the general high school diploma, they can go there. It's free of cost. They live in a dorm with other people. So we pay for their room and board. We pay for their health care. Everything that you need to be able to be employed, we offer that at Job Corps. We have driver's ed for those who don't have driver's license. Some of the trades that we learn is automotive and collision repair, computer technician, network cable installation. We have construction, truck driving, security, STNA, medical assisting. So we offer trade in hundreds of
trade. So I have a flyer at my table. If you're interested or you have family members that interest, we have sent, we have been working with different organizations and we have sent. So the things that you need to come into the country are the things that you need to go to Job Corps, like ID, social, visa, green card, things like that. So we're trying to work with the caseworkers to be able to offer that to families who need that assistance. So that's who we are. Organization kan waxa la dhahaa Job Corps la dhahaa waxyaabo badan bay qabtaan ay ka mid yihiin diploma mise GED ga marka qofka haddu ku soo qaad school ka haddu qofka ka fariistay mise school dhameen way high school ka GED program ba jira oo bilowin yar qofka ku dhameen karo marka soo waxin muhiim ina ka faa'iideysatiin haddu qofka 22 sabdex ilaa uu gaariyo qofka wali program kan uu iman karaa waana laga caawinayaa waa marka schoolkii 4 sano ah high school ka waxa ku dhameeyay 4 bilood 6 bilood waqti yar ba ku dhameeyay kartaa GED ga waana muhiim aad qofka soo jaamacad u aado marka programkaas waa free hadana waxa leeyeen dorms oo qofka uu gali karo marka caafimaadka waa laga bixinaa cuntada waa laga bixinaa kul waa laga bixinaa marka waa muhiim laakiin su kuma yaalaan Columbus Ohio waxa ku yaalaan Dayton Cleveland iyo Cincinnati saddex magaalo ku yaalaan laakiin magaalada Columbus ba ka register gareen kartaa mise iska diiwaan gelin kartaa marka waa muhiim aad waxay kalena qabtaan waxa waaye tababar shaqooyinkay qabtaan marka qofka hadduu rabo inuu license soo qaato gaari lagu wado kaas way ka caawin karaan qofka rabo inuu computer ka barto kaas waa leen ka caawin kara STNA waxa waaye dadka caafimaadka rabo inay bartaan kalkaalisooyinka mise nurses-ka kaas waa laga caawin kara truck driver-ada way leeyihiin program oo dadka gaari rabo inay wadaan truck driver-ka kaas waa leen ka caawin kara marka programyo badan waaye oo shaqooyinka marka fadlan ka faa'iideysta miiskooda u taga iyagana. Our next agency is Souls of Promise. Ikran, I see Ikran right there. Say a few words, maybe. Yeah. Sorry for putting you on the spot, too. Okay. Assalamu alaikum. Okay, magaiga wa Ikram. I'm going to speak in English though. So, my name is Ikram. Me and Soda and our other friend have an organization called Souls of Promise. We are trying to get more involved in the Somali community. We are very big on women empowerment. That's kind of part of our mission statement, but we kind of try to empower young girls. So, we're aiming at trying to aim at Somali girls. I'm pretty sure a lot of you guys have Somali daughters. Do you guys know young Somali girls that we can kind of like be role models for, guide them through high school, through college, and things that kind of like help them post college as well. So, I mean, I didn't really know I was going to be speaking up here, so that's kind of a brief message of what we had to kind of get across for our organization. Again, we are called Souls of Promise. All right, thank you. Thank you so much, Souls of Promise. I think I also saw Anissa, Horn of Hope. Thank you so much, Anissa. I believe that covers all the different agencies that are here today. So I'm gonna give it to Hoden Mohammed. She is the founder and executive director, and she has a few questions on behalf of the community to the individuals that are here today.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello, everybody can hear me, right? Hey, I just wanted to give a brief introduction for what Women Empowerment Project at Our Helpers is for. This project is for empowering our women. The committee are here with us. They came to Our Helpers and they wanted to empower themselves and their kids. The reason they wanted to do this is that they said they tried for a long time to get someone to help them. They are tired of this. Now they want to help themselves. They get a name for themselves, which is Petbado Group, and that means rescue team. They said they wanted to rescue themselves and their kids. The things that they wanted to rescue themselves and their kids from was drug addiction. So they had a couple questions, and if anyone has any resources or answer for those questions, I would love to hear that before we leave here, or if you can also send any information regarding to these questions. The first question is, how can we help youth who are drug addicted or hanging around with those who are already drug addicted but not yet drug addicted? How can we prevent those who are not yet drug addicted, or how we can help those who are already drug addicted? The second question is, how can we help youth who are in jail and those who are not in jail but making the wrong decisions, hanging with wrong group? The other question is, how can we improve relationship between the parents and youth? Most of the time, kids who are born in the United States or raised in the United States have different culture with their own parents. Parents are Africans, from Africa, from Somalia, or different other countries. But kids become Americans. They have a different culture. So there's always a conflict. So they want, what's wrong? What can we do? How can we improve our relationship? They love their kids, but the thing is there's always conflict, and that takes kids away from their parents culturally. So if anybody has any answer, also there is teen pregnancy in the community before they finish the school or they're still in high school. Some of them, the one I met with was like as young as 13 years old. She already had a baby. So those kind of children, what can we do for them? How can we empower them? What workshops can we give them? What information do we have for them, so they can finish their school, become successful in their lives? So if anyone has any information for those questions, also, let me say this in Somali. Haddu qof qabo wax su'aala oo uu rabo inuu weydiiyo. Maanta waa markii noogu horeysay oo la isku imaanay programka noocaas oo kala programka sidiisa hore waxaa loogu talagalay inuu noqdo program dumarka lagu dhiirigelinayo. Af Soomaali haddu qalqalo caaliito siyaa. Women empowerment, I believe, waa dumarka in la dhiirigeliyo. Marka sababaha loo dhiirigelinayo waxaa waaye dumarka waxay yidhaahdeen wax badan baa waxaa daba soconay, rag ku daba faylaynay oo lahayn waxaa naloo qabto, way noo shaqayn weyday. Hadda anagaa waxaan rabnaa marka inaan wax qabsano, anagana inaan as a community ku taageerno, ku garab istaagno. Community inta kalena ay sidoo kale ku garab istaagan baa loo baahan yahay. Waxyaaba ay rabaan in ay wax ka qabtaan waxaa waaye magacay la baxeen horta waxaa la dhahaa badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka bareynaa inuu noqdo magacii ay ku badbaadaan, dhammaan community-ga inay ku badbaadiyaan. Waxyaabaha ay doonayaan in ilmaha ka badbaadiyaan waxaa weeye balwada, kuwii aan balwada badran sidii ayagana looga hortegi lahaa, ilmaha jeelka ku jira sidii looga soo saari lahaa, kuwa aan weli jeelka garin sidii ka hortag looga sameyn lahaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa shir 3 biloodba mar la qabto oo quarterly ah. Shirka noogu xigi doona insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir intaas keliya u khaasa, maadaama maanta isbarashadii ay ahayd. Qof walba oo community-gana gacanta uu ka geysan karo uu ka geysto. Asalaamu calaykum. Hadduu qof jiro qof raba inuu ka hadlo, anaga problemka qabna waxaa weeye dhibaatadii hadday jirto lagama hadlo. Haddii aan dhibaatada laga hadlin oo qof uusan dhihin dhibaatadaas ay haysata, dee lama badbaadi karo.
هذه قفكي هو يد إلمه ده دراجة برتا هذا إلمي ميس كوس دي سجلس أترى ده مايا بقر ويا هاد ده رحاتك كسب حي ده كل أنا ده حاجة وده شو إنه مو باهنين مركز عندنا مو باهنين سو حلو باهين دي بات مركز شرتو إن لحد لا أول يروي دي بات ده أنا رجع ما أنت عذر مقال سو قالوا هدان لحالين عذر كل الدوينين أنت وس عذر كقولي كده عنا لجهر تجين ده وحوم مش قين يعني مركز دي شرتو هو يشعل إن أما إلما حبسه وشروا أما إلما وكبرتي أما إلمه هذا حتى أوله صعد إلما خلدن أي أقرب قيس ولا هذا هاي إلمه يجي إلما محاسب برتاي وده بس عدا أيضا وفينا لهذا ده هذا شو هديك اللي إن شاء الله تعالى دبقة سين خلدنا so if anybody has any information for all these questions we would love to hear from them thank you aad beego maatsantahay hodan maxamed qofta waxa way maamusha xafiiska our helpers hada xafiisku wuxuu furnaa shan sano buu furnaa wax badan ba qabanay marka aad beego maatsantahay marka hadeer qof kale hadlay ma jiro marka hadeer dadka waxaan u ogolaanaynaa fadlan in miisaska kala duwan tagaan in ka faa'iideystaan fadlan waxyaalo badan ba ka hadalnay guriyaasha laga danayo ba ka hadalnay waxaan ka hadalnay wax barashada waxaan ka hadalnay qofka dooro iyo sal in rabta in bartaan hadii raban GED program ka oo high school ka waxyaalayaasha soo dhanba miisaskan bay wada yaalaan kala duwan marka fadlan anigana miiskeena meeshaan way helpers waaye marka haddii waxba qof inuu doonay gareeyo mise lacag xafiis ku bixiyo mise ogaada programyaasha xafiiskeena uu ka shaqeeyo fadlan miiskeena anaga noo iman karaa waa kana marka fadlan waqti aan ka faa'iideysta oo miisas kala duwan taga So I think that concludes the event. Now we're going to have different people. Okay, Your Honor. Fallan Farista, one alial, Fallan Farista, Wahir Dukata, Farista Fallan, Fallan Wahir Baldamania, Markadukata, Farista Wahir. I have a couple of things that I wanted to say. If for the questions that came in today, which were excellent, by the way, absolutely excellent, I do have some information over here. Our juvenile court system sponsors a number of programs that do not require the filing of charges against your children. But specifically, we have a program for incorrigible youth, children that are hanging out where they don't need to be hanging out, doing things that they're not doing, violating curfews, not following your rules. And I will tell you that these programs work before charges ever get filed, before Children's Services gets involved. United Methodist Children's Home works it. We have Directions for Youth and Families, which does an excellent job. Many of these programs, because our Somali population is so large in Columbus, Ohio, we're very blessed to be able to have people in these agencies that are very sensitive to your culture and very sensitive to your needs and the differences between the parents' thoughts and the children's thoughts. So I want to make sure that whoever would like the information, we have it up here at the table, please stop by. Thank you so much, Your Honor. Aad bay ugu mahadsan yihiin marka qofkan waxa way garsoore Mohar Baldaha marka maxkamada qaali maxkamada awaye marka waxay ka hadashay waxyaalayaal badan caawimaad badan dadka ay ka faa'iideysan karaan cunuga inta xabsi aadin oo la xirin oo record helin waxyaalayaal badan baa loo qaban karaa oo caruurta hadalka maqleen mise caruurta dhibka haysto oo iskool aadin wax baranayn programyo badan baa jira loogu talagalay cunuga in la caawiyo oo waxbarashadiisa laga caawiyo mise dhaqankiisa laga caawiyo inta cunuga xabsi la gelin ayadana waa dadka xabsiga geliya oo waa garsoore maxkamadda fadhida marka programyo badan bay fadlan haysaa waraaqooyin badan bay haysaa information ah fadlan ka faa'iideysta oo miiskeeda u taga su'aal kale miyaa jira qof kale miyaa su'aal haya mise wax kale qaba بسم الله الرحمن الرحيم
سؤال وحوية ما دام نقو أن هدر شركة كنا نقو أن نلهاين أساسي كسا وتشددنا أي أهيد إن أنك هذا الله عروره هاي جا يجيب كهيستا أي تهاي قارين الحرينيهن قارنا أي ديعيهن مركو هرس وحوي ديننا شارجكا عرورته مرك الدم بيرجلان محكمة بالسارة والحرة أما العقبها اللي قصوا دايو isla marka ilmihi waxa loo dhigaa dambi weyn ba loo qora dib dambe shaqo ma helayaan ilmihi moralkii waa ka dhintay waxaad moodaa kind of ilmihi maskaxda in laga dilay anagii hadaan waaridnahayna aad baan moralkayaga u xumaaday ilmihiina moralkoodi waa xumaaday oo ama iskuul kuma noqon karaan ama shaqo fiican ma helayaan markii computerka loo garaaco waxa u soo baxaysa in maalin la xiray dambi inuu galay kida kida soo ilmihii ma helayaan mustaqbal ma haystaan that's why ba ilmihii ku kaliftay inuu ama darag dealer noqdo ama darag adduun noqdo ama uu xabis galo ama uu wax dilo waxa weeye ilmihii waxa looga ciyaaray maskaxdi baa looga ciyaaray oo waxa weeye ilmihii niyadii baa laga dilay marka fadlan maxaa nooga qaban kartaan programka arinta noocaas oo ilmihii ma aragtay maskaxda ka dilay maxaa nooga qaban kartaan hadaa tihiin dawladda iyo maxkamadaha So thank you so much to Hoya Muraya at Duguma Hatsantahi. So I believe this question is towards the two lovely judges that are here today. So the question is in regards to kits and how kits often when they get a record, whether it's misdemeanor or a felony record, how the once you get that record, it's difficult to get a job, it's difficult to get a loan, it's difficult to go to school because, you know, every application you apply, you have to always check that box of do you have a record or a felony conviction. So essentially, it's in, what can we do about that? What programs are offered as far as expungement records where a record could be expunged? Did you want to say a few words about that, Your Honor? He doesn't go that far. I'm sorry about that. Both juvenile court and adult court offer the service of sealing and expunging a criminal record. There are certain offenses, primarily very violent offenses, sex offenses, that cannot be taken off one's record. There are some offenses of violence where the likelihood is they will wait longer than the statutory period, which is 1 year, before they'll take them off a record. But juvenile court does offer that service. It requires that you go down and file, and then all of those cases are seen by the judge down there or a magistrate down there to make the determination if you qualify for the sealing and expungement and if you have met the criteria and the purpose for the sealing and expungement. I know I personally have sealed a record from someone that committed a felonious assault because they've been so tremendously rehabilitated and integrated and successful in society that they were the kind of individual that had the kind of attitude, lifestyle, goals in life that we look to, that we want them to be. Therefore, they met the requirements of that statute in terms of being rehabilitated, so those requests were granted. In adult court, in municipal court, we have a service, we have a self-help program. It's called the Self-Help Center. It's located at 369 South High on the 10th floor. They have a staff there that will assist you in filing all the necessary paperwork to have your record sealed. They'll review it. It will go before the judge. There's an investigation that happens to make sure that you fit the criteria that the Ohio Revised Code says you have to meet before we can consider it. And they'll bring it to us for sealing and expungement. The period of time is 1 year after your case is completed. So if you're on probation, it's 1 year after you finish probation. But that's the requirement that you wait that long. And we do, like I said, we do have the self-help center where you can go down without an appointment anytime to get assistance. And that's exactly what they do down there is help with sealing and expungement applications. Thank you so much, Your Honor. Marka garsooraha waxay tiri
ماما مرايا سؤال شيء أقول عليه مركز السؤال في عني ويدي سواحي تري عرور تينا أو مركز دم بجلان دم بلوهلو ريكورد هليان مركز شقة ما هلي كران سكول ما هلي كران دين العجم مقارن كران إبوين بقف كهلي مريكان هدو قف كريكورد هلو ودم بلو قعد ديو مركز قرصورها واحد تري قف كمك دم بجلو دم بياشة ووين كأهين دم بياشة ووين دلك يقاس قاس قف كريكورد لقى مصاري كرقاس لكن سدم بياشة فوت فلود أي سوء بديه أن يرد الجلان دم بياشة ولا قاساري كرا وين السنة سكتت qof ku sanad sugo u buuxin kara maxkamada tagaysa waan laga caawinaya wa dalbaneysa maxkamada garsooraha uu ku siinaya waa wax fudud mana adka caawimaadii badan baan jiray miiskoodana waxa yaala information oo muhiim ah oo ku sheegay sida loo buuxiyo marka markaan ku celinayaa waa muhiim aada qofka hadii uu dambi record ku jiro record ka hadii dambi ku jiro qofka in laga tirtiro marka fadlan ka faa'iideysta marka su'aal kale yahay المهايaga نقضي أدب قريينا عم دراجة يو خمرجة نعم دراجة دوت قريي أو أد سوق وياله أو دمير كي كدينتي مهري كرينا وحنا جهل بقرية أو ماركتي أما ماركتي ملو جاية أما الدولة دون جهل بقرية so because المهايaga ودي عينهن بعضهم حبس كتيران وقوة ريكور كودي وماركتي وبابا أيهاي وماركو صوبحة وكبرا بيا وماشي وشالي كتري ودبو قبرا بيا وحنا قعوي ما هيسان وإلمهي ماركي الصور نغضان ميلش قفي عن مهي الكريان وحي كوكا اللي فيسا إني ماشي دبو نغضان كاسوا كي حرقة كصوبحي annaga malihiin wixii maaragtay criminal case ha la baabiyo malihiin laakiin markay soo dhameystaan waxay ku noqonayaan meeshood bay doogu noqonayaan okay the other question aan wataa waxa weeye kuwa haddii banaanka jooga oo daraag dhaftiga sidee baad nooga helbi garanaysaa because mujtamaacayagi waa aad iyo aad u dhibaateysan yahay nacam the young people kayagi waa baaba weeye marka sidii aad noogu caawin karaysan baan doonaynaa inaad noo sheegtaan iyo meel aad noo tilmaantaan si aan ula kaashano dadka ayagaas ma aragtay baabaaya oo dhalinyarada yadii ah oo dawladdan aan wax taraynin annaga waarid ahaan naga khasaaray Again, the second question is, I believe, towards the two judges. It's about drug abuse. So are there any programs offered by the court in terms of, I know, Your Honor, you mentioned cash court, which is available through the court. Can you say a little bit more about what programs are available and also what programs are available in terms of integrating someone who went to prison back into society? Okay, at least in the adult court where I preside over, we have a lot of different programs to help with the issues of drug abuse and human trafficking and mental health. And these programs, I like to call them diversion programs because ultimately what happens if somebody gets in trouble and they come in and we learn about the struggles that they're facing, they can plea into one of these programs and receive all these services and the support and the accountability with the court system to help them get through their case and then ultimately, for the most part, have their case dismissed after that program. So it's kind of like a treatment in lieu of conviction type program. So it's definitely, there's a lot of different programs at the courthouse that allow people to get the help that they need. Our probation department has all kinds of services, you know, different agencies around the community. What they're doing is they're looking at the person after a person gets on probation. They're looking at that person, not necessarily the charge that got them in the court, to try to figure out what is the best treatment plan. You know, taking into consideration their cultural issues, you know, where they come from. You know, so it's amazing all the different things that we have there that can help them through it. And as far as, what was the second part of the question? It was in regards to whether there are any programs available to integrating them from prison to society generally. Well, what I can say, at least with the specialized docket programs, I know a lot of the participants because I represented a lot of them before I became a judge and then now see, you know, when they are very successful. The judge will sometimes write letters to help these individuals get jobs. We work with a lot of different program or a lot of different jobs that hire people with records. So again, you know, the courthouse is filled with all different kinds of programming that can help individuals that sometimes get themselves into some trouble. But if they really want help, we're there to help them and get them through it. I don't know if Judge Morehart has anything else to say in regards to the
different programs? Well, I know the Parole Authority is developing some re-entry programs and looking at some of their methods that they've been using over the years and finding out that they're not some of the most successful methods. So there are a number of people that are in the process of developing re-entry programs, meaning coming out of prison and going back into the community. We have a number of halfway houses. For children coming out of the Department of Youth Services, which is juvenile prison, the Department of Youth Services Parole Authority is developing some more things as well. Some of the children that come out of juvenile prison also get sent back to the court. So if they are let out under a program called judicial release, they will come back to the court and they can avail themselves of all of the programming, all of the services that juvenile court has access to. And there are a number of groups out there. There's Directions for Youth and Families, there's the Buckeye Ranch, United Methodist Children's Home, and any number of organizations that have developed programs to help these children coming out of juvenile prison. And regarding the drug and alcohol issue, for children that are out on the street, Children's Services will generally get called. Children's Services contracts with so many agencies here in the Central Ohio area. All of the agencies I've represented mentioned before, Children's Services will contract. So those families that can't afford those services, that can't afford residential services, we have Children's Services to help pay for those things and to help them get into those programs, since the waiting lists tend to be longer, and that helps. Ad bigu mahadsanihiin labada garsoore waxyaalaha badan bay ka hadleen ay kamid yihiin mama muraaya su'aal bay weydiisay oo ah daroogada carruurteena dhalinyarada daroogada isticmaalaya maxaa caawimaad loo sameyn karaa su'aasha kalena waxa waaye dadka xabsiga markay waqtigooda dhammaystaan maxaa program available ah sida magaalada loo soo geliyo mise sida shaqo looga helo guri loo siiyo waxaas dhanba marka wax badan bay ka hadashay waxay tiri waxaa jira maxkamadda waxay sameyn kartaa waxa waaye qofka intuu xabsi geli lahaa qofka hadduu program galo oo laga caawinayo qofka daroogada inuu iska dhaafo qofka kiiskiisa waa la tirtiri karaa mar qof hadduu dembi galay mise qofka darooga hadduu isticmaalay dembiga isagoo galaya waa laga tirtiri karaa geeska waa la turi karaa kiiska dhanba haddii uu programkan galo oo laga caawinayo inuu ka kaaftoomo iyo iska dhaafo daroogada marka kaas program muhiim waaye midka kalena waxa waaye dadka xabsiyaasha galay programyo badan baa jira oo dadka magaalada u fududeynayso gelitaanka magaalada waxaa jira shaqooyinka waxay tiri annagaa qornay tiri waraaqooyinka recommendation letter so waraaqooyin baa u qoraynaa in shaqo la siiyo sababta ay ku tahay qofka hadduu record helo waa inaytaasu shaqo u helo laakiinse ayaga waxay dhaheen caawimaad waa naqaanaa agensiyo iyo xafiisyooyin dadka qaata marka ayagaa idiin diraya shaqooyin qofka hadduu xitaa dembi soo galay markaas waa muhiim isagana waxayna ka hadleen hay-ado badan oo carruurta caawiya marka carruurta dambiga galay ayagana xuquuqyo badan bay leeyihiin in daroogada laga caawiyo laga nadiifiyo iskool inta loo diro inta xabsi cunuga la gelin lahaa iskoola loo diriyaa gd-a waxaa loo diriyaa program daroogadiisa ka caawinaysa marka caawimaadayaasha dhanba way hayaan miiskoodana u imaan kartiin marka fadlan haddeer waqtigii ugu dhammaaday aad iyo aad baa u mahadsantihiin laakiinse imaada oo ka faa'idaysta miisaskan information ka qaata cuntana waa la keenay marka cuntadana fadlan ka faa'idaysta so again thank you so much everyone for coming that concludes our event Yeah.
So you're looking for that person that you can explain the issues and then go back to the court. So, well, and yes, if he does these things, I know that there's I'm a social worker. So, I mean, one of the reasons why I got into the position I am is because of the issues that are going on. And when I'm on the bench, I don't know what to do. Yes, absolutely.
And unfortunately, I know you don't want to kick him out, but because he hasn't been to school, I know exactly. So you are really frustrated. I appreciate that. Our board member has two different cards.